هذا برنامج كوريان سيد ورقة صومار لو إذا كنت معنا يا حلو شلابات يوربا هند سيد وقول إذا هم قرد مقدشي عاصمة الدلكة إنت برنامج كوريان جهنا وحاد نسع سندون تاني ومن عبد الرحمن وقصبضها عاتكم مغلدون تاني وحاكم إذا كلن كقولها وذا تشيق قرن كو كفر من مقالة بين بي حلو شوق قبل كباي وزيري حلبانا كتر سندولد قبليد كهير شبالو كقيب قلي إسكاشي لوغو ارتقيو فتهاد وبيق الشبالة xaaladan nololeed oo laga soo wariyay deegaanka hoostaga degmada Hobyo madaxda shirkadaha isgaarsiinta iyo madaxda bangiga dhexe oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka qodobadaas iyo qodobo kale ayaa maqli doontaan oo diyaar garow barnaamij kulamaystar Marwa Fertility Center xarunta daaweynta cudurrada taranka sida dhalmo la'aanta ragga iyo dumarka alla ayaa awlaada bixiye hamiirada gogosha dhiciska dilinka probiotika iyo xanuunada kale ee taranka fadlan nagu soo booqo xarunteena Muqdisho Taleex ama nagala soo xiriir taleefannada shaashada kaaga muuqda mahadsanid isku soo noqonaynaa saaxiibyal ku soo dhawaada qodobadii aad maqsheen oo dhameystiran qodob muhiim ah ayaa diirada lagu saaray kulanka wada tashiga golaha qaranka oo ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay Cumar Guux ayaa warkaas la diyaaray shirka golaha wada tashiga qaranka oo uu martigeliyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdi Aziz Xasan Maxamed Laftagreen ayaa ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay halkaas oo ay gaareen dhammaan madaxda maamul goboleedada dalka iyo kuwa qaranka marka laga reebo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani shirka ayaa si rasmi ah uga furmay maanta magaalada Baydhabo iyadoona furitaankiisa ay ka qayb galeen madaxda qaranka sida madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ku xigeenkiisa Saalax Jaamac iyo madaxda maamul goboleedada dalka sida Hirshabelle Cali Guudlaabi Xuseen Gelmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Koonfur Galbeed oo martigelinaysa shirkan Cabdi Aziz Xasan Maxamed Laftagreen iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir يوسف حسين جمعالي مدالي شركاً وحا كم قن مدحويناها دولد قبلايد كبونتولان سعيد عبدالله الدني أول الشيغي إنو ديديك قيب قالك شركاً حلي او جرو خلاف كلرد حياة دولد فدرالك صوماليا قارهان مدحتو يدا قرنكا وحانا حوقاها إنو هيل إنو أي شيغيان إنو كسوغن يهي مقالدا أديس أبابا يا عاصمة دا وضنك إيتوبيا هالكا آسو أو هشيسيو قناعسي كلالي يهي دولد إيتوبيا سيدا يحوقوه شيغيان shirkan ayaa inta uu socdo waxa shir gudoominaya madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha looga hadlayna waxa kamid ah qaab dhismeedka amniga qaranka waa qodob horey loogu dooday shirkan ka horeeyay ee ka dhacay magaalada Muqdisho hanaanka federaalaynta maaliyadda doorashooyinka heer federaal maadaama ay jirto xan ku aadan in baarlamaanka Soomaaliya uu yaalo motion mudaxileedka loogu kordhinayo madaxtooyada sidoo kale doorashooyinka heer dowlad goboleed xilli ay jirto doodo ku aadan muddo kordhin ay sameysteen madaxda qaar ee maamulada dalka kuwaasi oo qaarkood dhaliyay gacan ka hadal maalmaha uu shirkan socdo waxaa la filayaa in lagu lafa guro arrimahaasi oo muhiimad weyn u leh dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedada dalka waxaana laga soo saari doonaa warmurtiye dhinacyada ka qaybgalay shirkan ay ku heshiiyeen عمر جو حربين تسيتي وزيرا يحلبانا كتير سندولود قبليهد كير شابيلا ياكا قيب غلاي اسكاشي بلشو اللوغو هرتوغ يوفت هاد وبيغ الشابيل ابو كرياري اياسيان بقاضي وزيرو يحلبانو كتير سن هير شابيلا اوغا عانتاك حمالي يدابر كانكا دي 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 سي اوغا هرتغان فتاهاد كدالان كرتا دانت وبيغ الشابيلا مرين بيوت كجوهر way ku soo jaan yihiin biyo aad u badan masuuliyiinta san ka hadlayo ee dabarka u xirtay wax ka qabashada goobaha wabiga uu ka fatihi karo waxa ay kala yihiin mudane Cabdi Shakuur Shaasha oo ah wasiirka xigeenka warfaafinta ahna ku simaha wasiirka xilibaan Cumar Gaabo oo ah wasiirka xigeenka maaliyadda ahna ku simaha wasiirka iyo xilibaan Yuusuf Karaani oo ka tirsan Hirshabelle afraha baa
tiirarka la suray dulka waxaa lagu sadaq dabay fiilo waxaana lagu gaashaami doonaa jawaano si aan ugu gudbin biyaha caafada kulmis oo hadda laga sii gaashaaminayo gudoomiyaha xaafadda kulmis iyo xildhibaan yuusuf karaani ayaa ka waramaya biyo xirankan looga hortagayo fatahaadda webiga waxaan jecelnahay marka afarta xaafadood oo degmada jowhar in ay isku mashquuliyaan sidii webigaani diiradda loo saari lahay ilaan waxaa la yiray far kaliya fool ma dhaqdo ganacsatada haddiina garab istaagto dowlad goboleedka hirshabeelle mudane madaxweyne haddii aadna garab istaagtid annagana horyaan u socoynaynaa governorka sidii oo kale DC-ga haddiisna garab istaago wax badan ayaan qaban karnaay horumar oo meesha la taaban karana way kasoo bixaysaa qof kastana waxaanu faraynaay ama iska codsanaynaay wax tabarteeday tahay waxay awoodo kii xabadkii noo kaalmay karo kii loor noo gadi karo kii ku kishinoo barafkoo ciyaalkaan hadda xoogooda maxay dhahaan sadaqaysanayane maxay dhahaan galaaska biyahay cabaan qofkaan ugu kaalmay karo waxaan kuligaynaba un garab istaagno inaan meehan wax ka qabano mudane cabdishakuur shaashaah wasiir ku-xigeenka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska dowladda hirshabeelle ahna kusimaha wasiirka ayaa ugu baaqay bulshada hirshabeelle inay ka qayb qaataan biyo xireennada webiga shabeelle meeshan hadda aan joogno waxay ka mid tahay labada gow webiga way go'an tahay oo waxay halis u tahay in xaafaddii kulmis ay u gudbiso biyaha xilligan oo kale waxaa soo dhow xilligii webiga uu imaanayay waxaana imaanayo biyo xooggan haddii marka aan laga taxadarin goobaha sidan oo kale biyahaas hadda maqnaashooda dadku dhibaatay ku qabaan oo beerihii iyo tacabkii iyo noloshii ayay muhiim u yihiin hadhow markay yimaadaanna waxaa dhacaysa inay dadkii dhibaateeyaan oo ay ku fatahaan oo ay xaafadihii galaan oo ay ilmihii qaadaan oo ay xaasaskii qaadaan oo ay guryihii baabi'iyaan oo raashinkii baabi'iyaan sidaas darteed ayaan hadda u samaynaynaa inaan ka taxadarno gudoomiyaha xaafadda kulmis qeralaha siiyo ayaa isku xil qaamay barnaamijkan isaga oo kaashanaya dadka xaafadda iyo mas-uuliyiinta xaafadda degan ee dowladda hirshabeelle oo aan innaga ka mid nahay qof walba oo reer jowhar ah oo haddana reer kulmis waxaan ugu yeeraynaa inuu ka qayb qaato in dhinac kasta oo webigan uu ka furan yahay laga xero oo si wada jira looga xero xildhibaan cumar gaawo oo ah wasiir ku-xigeenka maaliyadda ahna kusimaha wasiirka wasaaraddaasi ayaa ku dhiisa diraya baaqan waxaa cabsi laga qabaa inuu webiga biyo keeno marka gudoomiyaha xaafadda oo halkan noogu yeeri asoo shaqadii ka bilaabay inuu si mutadaacnimo ah meesha shaqa looga qabto wuxuu annagana noogu wacday inaan garbihiisa noqono aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay in maanta xaafaddii kulmis la shaqaynayo si mutadaacnimo ah sidaad u jeediin meeshaan sidii buuq camal in loo xiray tagtay oo hadda waxaa lagu xirxirayaa tiirar waxay u baahan tahay meeshaan haddaan gudoomiyaha weydiin wuxuu noo sheegay inuusan asoo waxba haynin uu shaqadii bilaabay asoo ku tashanayo dadka soomaaliyeed iyo dadka degan degmadan jowhar inay ayaga ku bixi doonaan wixii meesha galaayo sidaad u jeedin meesha hadda tiirar keliya yaali iyo wax yaroo jawaano ee hortayna kistaan yaroo jawaanto hortayna taala ayaa lagu bilaabay saas darteed ganacsatada maamulka degmada kan gobolka state-ka dhammaan waxaan u sheegaynaa lasoo garab istaago gudoomiyaha xaafadda kulmis oo si mutatabaacnima ugu shaqa bilaabay xaafadan webiga shabeelle ayaa marna qalalan oo dadkiisa ay yihiin oomanayaalka ooman nimcada webiga marna waa uu ku fataha oo oomanayaashii ayuu arkayaa waxaana hawsha socota ay budhig u tahay ka hortegidda fatahaad uu sameeyo webiga shabeelle uu kareero warbaahinta city magaalada jowhar qaar ka mid ah madaxda shirkadaha isgaarsiinta iyo madaxda bangiga dhexe ayaa kulan ku yeeshay magaalada muqdisho ee caasimada dalka waxaana kulankaasi looga hadlay arrimo dhowr ah cumar guux ayaa warkan la diyaara madaxda hay-adda namlag oo ah hay-ad ay dowladda federaalk soomaaliya u xil saartay ka hortagga lacagaha ay qaataan al-shabaab iyo madaxda shirkadaha gaarka loo leeyahay ayaa magaalada muqdisho waxa ay ku yeesheen shir looga hadlayay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin sidii looga hortegi lahaa maalgelinta al-shabaab kulankan oo lagu soo hadalqaaday sidii shirkadaha adeegyada isgaarsiinta bixiya ay simikaaradooda dib ugu diiwaangeli lahaayeen
sidoo kalena muwaadiniinta Soomaaliyeed looga heli lahaa saxiix iyo sabirro sida ay horeba u sheegtay dawladda federaalka ah ee Soomaaliya gudoomiyaha ku xigeenka bangiga dhexe Cali Yasiin Sheekh oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyay shirka maanta ay wada qaateen madaxda shirkadaha isgaarsiinta iyo bangiga dhexe shirkan wuxuu daba socdaa go'aankii dawladda ay soo saartay ee lagu canaqmatinayay argagixisada waxana anaga naga qusay bangiga dhexdanahay in dhamaan shirkadaha mobile money ga bixiya ama استعمالا مالية استعمالا إني شتك قاتان بنك قد حشتي وصار دمستران شروطها على جربه أدم سكولا جرناي إن قيبتاس لفولي ولا دمستر وبيحي كسابسا شتيه كسابسا حكى لنا يخو سيا شعب كان ربنا إني أوجدان إن لقد يجد دون بالانس جا مالنت الاستعمال كراي موبايل ماني جا سد حب قلا دولار قفي كان عسطاء إنه فرتو أكانو أو تقوم حدا بنكي ذا سدوا كلا مرجنت دمستران فرتو شاتنا كسوقات وزارة كنعسي يا لوبا هاي هاي تتك عادي كاشخاص تاهنا استعمال كران كلية صدح بقولة دولار هاي مالنتي وحكى لو شركة كساب صناعي ان الديوان قليو تتك سمكارة هيستا لنا حديد النمبر سمكارة هي اللي كران تتك استعمال كران حرجيني نامركا ان عقبتكم نقطو ان تتك محل هذا لدغالنك على شباب ان عقبتكم نقطو ومحل هذا مال جلينتو ساميسو هيو دولود رجينيسا وأنا صار قرني شركتها دمانتوت إن عن لفولي شرع جاس كسب حي هي هذا نملك سيد ورخصها بدن دولتنا يبنك قد حنا مركز توحي تبقل الدونان تذكي إلى ديوان قدي إلا لفولي دمان أو أمرت كسب حي بنك قد ها هذا قوة نملك سو سعرت أما شرعية ريجوليشن إسك كله وبنك قد حليه السلام عليكم هري دولتنا فضل على كسب عليا سيداني أو كله وحي أسو سعرت يا مرة كل الدبان oo ganacsatada iyo shakhsiyaadka garabistaaga lacageed siyaal shabaab looga digay inay maalgeliyaan waxana dawladdu ay sheegtay in cidii lagu hela arintaasi ay sharciga soo taagi doonaan umar ku xurbaynta city muqdisho shiray ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka furmay dalka South Africa Abubakar Yare ayaa si aan baqadaya shirka gudiyada joogtada ah ee baarlamaanka Afrika oo sanadkan la ku digiisu yahay dirdirgelinta iyo hirgelinta aaga ganacsiga xorta ayaa ka furmay magaalada Johannesburg ee wadanka Koonfur Afrika waxaana Soomaaliya uga qayb galaya xubnaha tirsan xildhibaanka baarlamaanka Soomaaliya shirka ayaa intii uu socday waxaa looga hadlay sidii wadamada Afrika ay u gaari lahaayeen wax soo saarka isku filnaansho cunto iyo sidoo kale la dagaalanka waxaa loogu yeero argagixisada qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee ka qayb galay shirkan ayaa ka waramay muhiimadda kulankan uu leeyahay Soomaaliya guddigii anaan ku jiro waxa la yiraahdaa guddiga cadaaladda iyo xuquuqda insaanka justice and human rights runtii shirkii aniga aan galnay runtii faa'iido weyn buu ahaa waxaan ka faa'iiday waxaa looga hadlayay human rights ka xuquuqda insaanka waxa kale oo looga hadlayay anti corruption ka ayaa looga hadlayay waxyaabaha ugu daran runtii laba maalmood bishirkeena uu ku saabsanaa Afrika sida corruption ka anti corruption ka ay u baabeen lahayd oo runtii ay u noqon lahayd dad ka madax banaan guud ahaan corruption ka runtii arintaas oo aad iyo aad muhiimad gaar u leh Afrika waxaa aad looga doodayay labada arrin ee arrinta ku saabsan horumarinta iyo kobaca beeraha iyo arrinta ku saabsan isbeddelka cimilada oo runtii ah laba arrin oo is saameynaya arrinta ku saabsan isbeddelka cimilada waxaa aad looga dooday sidii loo sameyn lahaa sharci ay Afrika u mideysan tahay oo wadan walba macnaheeda baarlamaan walba uu soo ansixinayo Mahad Maxamed Sheekh Universal TV Johannesburg Koonfur Afrika waxaan ka mid ahay guddiga arrimaha dibadda oo shaqadiisu tahay kor u joogteynta doorashooyinka amniga iyo siyaasadda shirarkaas inta ay dhacayeen waxaa looga hadlay xaaladda Soomaaliya ee argagixisadu ka dagaalanto waxaana ay ka soo saareen go'aamo ay si midaysan ay gacan siin dooraan dawladda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ee argagixisadaas halkaas looga dhameeyo sanadkii 4 jeer la isugu yimaado laba jeer oo maartay chamberka iyo balanriga lagu wada hadlo oo baarlamaanku halkaas ay ku isku weydaarsadaan maaragtay waxyaabaha dal walba hooseeya
iyo laba jeer oo gudiyada xildhibaan walba gudiga uu ka tirsan yahay ay u shaqeeyaan si gudi gudi ah sida baarlamaanka caadiga ah ee keenno kale taa hadda aniga waxaan ka tirsanahay gudiga waxaan ka tirsanahay trade ka custom ka iyo immigration ka oo runtii aan dhigi karayo waa meelo muhiim u ah Soomaaliya ayaa ka mid ah wadamada ay ka jiraan amni darada sidoo kale uu ka socdo dagaal lagu la jiro al-shabaab waxaana dhinaca kale dadka Soomaaliyeed lagu boorinayaa inay kordhiyaan wax soo saarka si looga gaashaanto abaaraha sababa cunto yarida oo kreer warbaahinta city xaalado nololeed oo aad u adag ayaa laga soo sheegayaa deegaanka iyo tuulooyin hoostaga degmada Hobyo ee gobolka Mudug Maxamed Daacad ayaa warkan la diyaaray Isbeddelka siyaasadeed ee dalka waxa uu helinayaa colaado iyo abaaro dalka daashaday muddo sanado ah taas oo ay jirto waxa barbar socda cudurro caruur iyo ciroolo aan wali kala saarin deegaanada qaar ee dalka ayaa xilligan wajahaya xaalado caafimaad oo aad u liidata deegaanka Ardibir waxa uu ka mid yahay deegaanada ay shacabkeedu xilligan wajahayaan xaalado nololeed oo aad u daran xarunta ugu weyn ee caafimaad ayaana laga helin daawooyin iyo waxyaabo kale oo lagu badbaadiyo dadka ay soo wajahaan cudurrada halista ah maamulka deegaanka ayaa kormeeray isbitaalka oo la gaarsiiyay agab loogu talagalay in looga adeego bulshada deegaanka kuwaas oo ay ka tahay ambalaasyo iyo waxyaabo kale gudoomiyaha deegaanka ayaa ka warbixiyay xaaladda deegaanka gaar ahaan isbitaalka oo aan wali ka bixin duruufaha daawayri ee heysata wuxuuna sidoo kale u mahadceliyay dadka agabka hospitalka ugu talagalay wax kale aan ku duceyna garamayne jannatul firdaws ilaahayna siiyo waxa badbaadiseen hooyo dhig baxa jirtay meeshaan kaysa ka dhacay waxa kamid ah gabar ay dhashay laba mataana mid ay caloosha ku jirto in halkan laga qaaday midna ay dhashay la sii waday gaar lacag la saaray oo 300 oo gaar ahay isbitaalka markii hor marayo gaalkacay ay ku dhimatay kilibi horan ku soo duubay waxa soo dhana hadda islaana gaari oksijiin laho gargaarkii degdeg ah uu la socdo hadii la helo inay waxa soo dhana bedelan rajaynayna laakiin Ilaahay baa waqti u sameeyay ayaga Allah u naxariisto idinkana waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsantiin intaan ka tagnana cudur daaran ka muujinayna aan rabayna ambalaasta waa mahad celiyo aan liiskooda meeshaan ku xuso kadibna aan ka duceyo insha Allah taala waxa ugu horeeya Cabdi Birre Ciqaal oo garabkayga fadhiya oo aan ninkii ka aqbalay meeshaan inuu soo gadi doono abaabulkeedan iska lahaa waxa ku xiga Qasin Axmed Tinle Ali Abshir Maxamuud Ali Saciid Guhaad Muqtar Farax Farax Talow Nuri Xaashi Diirshe Uwais Muxsin Maxamed Cabdi Nuur Weehan مرسل فارح تلو احمد فورنو علي الدق شركه دبرارو نواد او تقانان دلكه waxay ka qabatay oo iyaduna kiridi baabuurka $1000 oo kamida deysay deegaankan ayaa kamid ah deegaanada hoostaga degmada Hobyo ee gobolka Mudug waxaana meel kamid ah ka jiraan xaalad nololeed oo aad u daran taas oo bulshada qaar ay ku qasabtay inay aadaan deegaanada ku hareeraysan deegaanka Maxamuud Daacad Urbaanta City xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyay hindisada sharciyeedka dhowrista xogta Maxamuud Daacad ayaa markale warkan diyaara xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa meel mariyay hindisada sharciyeedka dhowrista xogta waa xildhibaanada ay ka doodayeen maalmihii la soo dhaafay sharcigan oo ay soo gudbisay wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu horay u soo maray xildhibaanada golaha shacabka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyadoona u dambeyn ay meel mariyeen xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya tan waxaan natiijadan sheegi rabnaa maanta waxa joogta 31 senator marka aniga leega reebo waxa ogolaatay 30 ogolaatay wax diida ma jiraan wax ka aamusan ma jiraan hindisada sharciyeedkii dhowrista xogta sidaas ayuu ansax ku yahay kulankan oo ay goob joog ahaayeen inta badan xildhibaanada ayaa waxa codahan u codiyay 30 senator iyadoona ansixinta kadib mudaniyaasha kaga mahadceliyay wasiirka dawladda wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Cismaan Diiriye sida aynu la wada socono sharcigani waa sharci muhiim u ah
dalkeena aan waxaanu kamid aha shuruucdi deen cafinta todobadii sharci kamid weeye aan waa sharci sugaya in xogta dadweynaheena laga ururiyo si haboon oo hufan loo adeegsado oo aan lagu takrifalin aan sharcigani wuxuu sidoo kale muhiim u yahay dhaqaalaha danabaysan ama wax loo yaqaano digital economy-ga oo had iyo jeer ku shaqeeya in xog la ururiyo ama dadweynaha xog laga ururiyo si adeeg loo gaarsiiyo. Waxa uu sidoo kale sharcigani muhiim u yahay inay Soomaaliya qayb ka noqoto suuqyada ama iskaashiyada dhaqaalaha ee gobolka iyo kuwa caalamkaba. Oo tusaale ahaan aynu u soo qaadan karno East African Community-ga ama EAC-ga ay Soomaaliya hadda rabto inay xubin ka noqoto. Waxyaabaha muhiimka u ah ayuu ku jiraa maadaama xog la isweydaarsan doono oo wadamada gobolku ay xog isweydaarsan doonaan. Marka waa sharciga muhiimadaas leh. Mar labaad baan idinka mahadcelinayaa Sawaansi Xuseen, waxaana rajaynayaa inuu sharcigani door weyn ka ciyaari doono ama uu nidaamin doono xogta dadweynaha ee la ururiyo oo haddeer aan nidaam lahayn sidii la doonana loo adeegsado. Waxa xusid mudan sharcigu soo kordhin maayo xog cusub oo la ururinayo, xogta haddeerba la ururiyo shirkadaha ganacsiga iyo ururada bulshada iyo hay-adaha caalamiga ay ururiyaan. Xildhibaanada aqalka sare ayaa maalintii shalay sidaan oo kale u meelmariyay mid ka mid ah sharciyada hor yaalay, waxaana sidoo kale ay ka doodayeen sharciyo kale oo ay u soo gudbisay qaar ka mid ah hay-adaha dowladda. Maxamuud Aad, Urbaahinta City. Golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland ayaa ka dooday xaaladda magaalada La Soconaad ee xarunta gobolka Sool. Abuukar Yare ayaa faahfaahinta warkaan la diyaariyay. Shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland oo todobaadkan ka qabsoomay magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal, dhinaca kalena ah xarunta maamulka Puntland ayaa looga hadlay xaaladda magaalada La Soconaad ee xarunta gobolka Sool oo waqtigan laga dareemayo xaalad deganaanshi oo aan caga badan ku taagnayn. Shirkan uu guddoominayay madaxweyne ku xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa waxaa ka qayb galay inta badan golaha wasiirada maamulkaasi, waxaana intii uu socday lagu lafaguray xaaladda guud ee amniga, si gaar ah xaaladda La Soconaad iyo garab istaagga shacabka ka soo barakacaya dhibaatooyinka Soomaaliland ka geysatay deegaanada gobolkaasi, gaar ahaan La Soconaad. Dhacdooyinkii iyo waxqabadka todobaadka, dardargelinta arrimaha doorashooyinka, soo bandhigida qorshe sanadeedka xukuumadda 2023-ka. Kulanka ayaa intii uu socday waxaa looga hadlay waxyaabihii looga hadlay waxaa ka mid ahaa tayeynta ciidanka asluubta maamulka Puntland, furitaanka xabsiga gobolka Sanaag oo baahi weyn ay u qabaan bulshada halkaasi ku dhaqan, iyo horumarinta cabsida dowlad goboleedkaasi. Intii uu shirkaasi socday ayay golaha wasiirada waxay ansixiyeen siyaasadda jaangooynta mushaaraadka shaqaalaha dowlad goboleedkaasi. Abuukar Yare, Warbaahinta City. intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka xuraansiga wararka Soomaalida oo idinkaga imaanaya xarunta labaad ee warbaahinta sida ku leedahay magaalada Muqdisho. Intaan barnaamijkan kiisiga ku kulmi doono waxaan kaga tegaynaa sida ayaa maanaala.